faafaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilka allaah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan cabdiraxmaan ibraahim macow oo kooxo hubaysan ay ku dileen xaafadda nasteexe ee degmada wadajir ee gobolka banaadir. goob joogayaal aan ka fogeyn halka uu ka dhacay dilka guddoomiyuhu ayaa warfidiyeenka la wadaagay in ay dileen kooxo dhallinyaro ah xilli uu ka soo baxay masaajidka kadib tukashada salaadii cishaa-iga. kooxihii hubaysnaa ee disha allaah u naxariistay guddoomiyaha ayaa durtadiiba ka baxsaday goobta, islamarkaana waxaa halkaasi soo gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, iyagoona baadhitaano kala duwan ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada wadajir, gaar ahaana kuwii u dhadhawaa halka uu ka dhacay dilku. allaah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan ee maamulka hiirshabeelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deganaa xaafadda nasteexe ee degmada wadajir kadib markii uu ka soo guuray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan, waxaana xusid mudan in marxuumku uu ka mid ahaa musharixiinta raadinaya doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan. dhinaca kale, warar qoraal ah oo lagu baahiyey baraha xiriirka bulshada ee faafiya wararka al-shabaab ayaa waxaa lagu sheegtay mas-uuliyadda dilka allaah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan, waxaana al-shabaab ay sheegeen in dagaalyahanno iyaga ka tirsan ay geysteen dilka. magaalada muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku soo batay falalka amni darro. maalmo ka hor waxaa sidan oo kale nabadoon loogu dilay qaybo ka tirsan degmada yaaqshid ee gobolka banaadir. sidoo kale magaalada muqdisho muddooyinkan ugu dambeeyey waxa ay marti gelisay qaraxyo kala duwan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. xaaladda kala guurka ee uu ku jira dalka Soomaaliya ayaa sabab u noqotay muuqashada dayac amni oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxayay, waxayna shacabka kala duwan ee ku nool gobolka banaadir muujinayeen walwal iyo cabsi la xidhiidha dhanka ammaanka. idaaros maagne wararka laanta afka soomaaliga ah ee CBA TV magaalada Muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.